maxkamadda gobolka banaadir ayaa soo gabangabaysay dhegeysiga dacwad loo haysto guleed maxamed ibraahim oo ah agaasimaha maamulka iyo weliba maaliyadda wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda xukuumadda soomaaliya. fadhiga maanta maxkamadda ayaa ahaa soo gudbinta caddeemo dheeri ah oo maxkamadda ay dalbatay, kaasoo lagu horkeynayo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan hotelka Iswaail. yaxye maxamuud saciid xereilaaliye ku-xigeenka qaranka ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedeysanuhu uu soo celiyo lacag uu sheegay inuu lunsaday. Mudan guddoomiye, waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh inay ku hesho dhammaan inay ku hesho eedeysanaha dhammaan qodobada uu ku soo eedeeyey xafiiska xereilaaliyaha guud ee qaranku, isla markaana ay isugu dardarto ciqaabaha ku xusan qodobadaas si waafaqsan qodobka 129 iyo 130 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan codsanaynaa maxkamaddu inay ku xukunto in eedeysanuhu uu soo celiyo lacagta uu lunsaday ee gaaraysa 234,000 oo doolarka Maraykanka ah. Sidoo kale waxaanu maxkamadda ka codsanaynaa inay ku xukunto eedeysanaha ganaax lacageed oo culus, ganaaxaas oo ah ganaax u dhigma qodobada iyo eedaha lagu soo qoray eedeysanaha lagu soo eedeeyey eedeysanaha $200,000. Sidoo kale waxaanu maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa inay si ku meel gaara uga joojiso eedeysanaha inuu qabto shaqo xafiis guud si waafaqsan qodobka 101 faqradiisa 3aad, maadaama uu yahay kiiskaasi kiis culus. maxkamaddu waa maasan tahay. Cabdulaahi Macalin Muxuddiin, qareenka u doodayey eedeysanaha, ayaa isna goobta maxkamadda ka hadlay. Waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarin leh u weydiisanayaa in ay maxkamaddu ay ku weyso agaasimaha maamulka iyo maaliyadda faldembiyeedyada lagu soo eedeeyey ama tuhmooyinka lagu soo eedeeyey inay ku weyso, inay maxkamaddu xukunto in uu agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda kalluumeysigu uu beri yahay, inay maxkamaddu xorriyadiisii ay dib u siiso. maxkamaddu waa maadsan tahay. ugu dambeyntii, doctor cabdiraxmaan saciid axmed oo ah garsooraha maxkamadda guddoominayay ayaa soo xiray maxkamadda islamarkaana sheegay in go-aan ay ka soo saari doonaan maxkamadda. bismi illaahi raxmaan raxiim. maantoy taariikhdu ahayd 5/8/2020. maxkamadda gobolka banaadir waxay soo gabagabaysay gal dacwadeedka nambarkiisu yahay 258 ku taariikhisnaa 2020. waxay maxkamaddu ka soo saari doontaa maalmaha soo socda sida ugu dhaqsiyaha badan go-aan. maxkamaddu halka ay noogu joogto maanta, maxkamaddu inoo xiran tahay, wabillaahi tawfiiq. cabdiraxmaan xaaji saciid timcade, muqal iyo maqal baahiyaha city, magaalada Muqdisho.